dacwadoogaha guud ee maxkamada dembiyada caalamiga ah ee i c c ayaa isniintii shalay sheegay inuu doonayo in waaran qabasho ah loo diro ra-iisul wasaaraha isra'il benjamin netanyahu wasiirkiisa difaaca iyo saddex hogaamiyo oo ka tirsan ururka xamaas kuwaas oo loo haysto dembiyo dagaal oo ka dhacay khiza sida uu sheegay iyo dembiyo kale oo ka dhana ah baniaadantinimada intii uu socday duulaanka isra'il ee shacabka falastiin dalabka dacwad oogaha maxkamada iss ayaa loo gudbinayaa saddex garsoore oo kuwaas oo qiimayn doona cadeymaha uu soo ururiyey kadibna ka go-aan gaari doonaa in waaran qabasho ah oo rasmi ah loo diro saraakiisha eeda loosoo oogay go-aanka kasoo baxay maxkamada iss ayaa dhaliyadii falcelin kala duwan madaxweynaha israaiil isxaaq hersook ayaa arintan ku tilmaamay inuu yahay wax laga xumaado oo muujinaya heerka uu nidaamka garsoorka ee caalamiga ahi khatarta ugu jiro inuu burburo wasiirka arrimaha dibada isra-el ayaa isaguna go-aanka maxkamada dembiyada caalamiga ah ku tilmaamay inuu yahay go-aan fool xun madaxweynaha dalka mareykanka jo bidan ayaa ku dhaleeciyay go-aanka maxkamada iss ee inay isbarbardhigto weerarkii ay xamaas ku qaaday isra-el eay dadka ku afduubatay iyo howlgalada militari ee israael ka wado marinka khisa sidoo kale xogeeyaha arrimaha dibadda ee mareykanka antonio blinkin ayaa taageeray hadalaka madaxweynaha isaga oo ceeb ku tilmaamay in maxkamada aisese isbarbardhigtay israa-il iyo xamaas xogeeyaha arrimaha dibadda ayaa intaas ku daray in go-aankani wax u dhimi karo dadaalada socda ee la doonayo in heshiis xabad joojin ah lagaga gaadho dagaalka khisa ka socdaa islamarkaana in lasii daayo la haystayaasha lana kordhiyo gargaarka la geynayo khasa kaas oo ah ayuu yidhi blinkin inay yihiin dadaalada joogtada ah ee uu maraykanku wado ururka xamaas <muchas> ayaa isaguna dhaleeciyey go-aanka ka soo baxay dacwad oogaha ics ah in lasoo xido saddex ka mid a saraakiisha sarsare ee ururkooda waxay ku eedeeyeen dacwad oogaha ics e karim khan inuu isku dayyo inuu simo dhibanaha iyo cidda xasuuqa wada qoraal ay isniintii shalay soo saareen xamaas ayay ku sheegtay inay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan qabsashada israa'iil ee dhulkooda oo ay ku jirto iska caabin hubaysan balkestara oo ah ku-xigeenka agaasimaha cadaalada caalamiga ah ee ururka xuquuqda aadanaha ee human rits watch ayaa bogaadiyey go-aanka khan waxa uu sheegay in tallaabadani ay ridaha u furi doonto in lala xisaabtamo kuwii mas-uulka ka ahaa dambiyada la geystay birihii ugu dambeeyey islamarkaana in lasoo taago maxkamada cadaalad ah madaxweynaha koonfur africa ayaa sidoo kale isna dhinkiisa soo dhaweeyey go-aanka i c c dacwad ogaha maxkamada i c c ayaa sheegay in xafiiskuu aaminsan yahay in shantan qof ay mas-uulka yihiin dembiyo ka dhan ah binaadatinimada qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha israael benjamin netanyahu iyo wasiirkiisa difaacuba ay qaadanayaan mas-uuliyadda dembiyada dagaalka iyo dembiyada kale ee ka dhanka ah binaadatinimada ee ka dhacay marinka khiza oo ay ku jiraan gaajaysiinta dadka rayidka ah taas oo ay isticmaaleen hab dagaal iyo inay si barheerh ah u bartilmaamaydsadeen dadka rayidka ah iyagoo u arka hab ay ku cidhib tiri karaan xamaas una soo dayn karaan lahaystayaasha gacanta ugu jira xamaas sidoo kalena waxa ay si wadajir ah u ciqaabeen dadka rayidka ah ee ku nool marinka khisa kuwaas oo ay aaminsan yihiin inay halis ku yihiin israiil dacwad ogaha ayay tahay inuu codsi waaran qabasho ah u gudbiyo saddex xaakiim oo qiimayn doona cadaymaha uu hayo kadibna waxa ay go-aamin doonaan in ay aqbalaan iyo in kale dhinaca kale falanqeeyayaasha qaar ayaa qaba in arintani fasir u tahay in la caadiyeynayo xasuuqa shacabka falastiin ay ku hayso isra'iil taasoo ka muuqanaysa bay leeyihiin in daalac loo raacay dadkii la xasuuqayay maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqodlangala s